saddex iyo labaatankii agoosto ciidamada nabadgudubaanka ee ka howlgala dowlad goboleedka galmudug waxay gacanta ku soo dhigeen cabdikariim sheekh muuse oo loo yaqaano qalbi dhagax oo lagu eedeeyey inuu ka mid yahay ururka qaranka xoreynta ugaadeeya. Golaha wasiirada kulankii 6 September wuxuu soo saaray qaraar lagu qeexay sharciyada lagu fuliyey arrinkan isudhiibista. Cabdikariim gudigu wuxuu ka dooday dhinacyada kala duwan ee ay arrintanu leedahay. Dood dheer kadib waxaa laysla gartay in horta la sameeyo daraasad lagu soo bandhigayo shuruucda dalka u degsan oo xeeriya arrinka u dhiibisa dowlada shisheeye looga gudbiyo qof loo haysta tuhul gaboodfal iyo haddii ay jiraan mucaahado caalami ah. Sucelinta eedaysanayaasha iyo dambiilayaasha waxaa lagu ogolaan karaa oo keliya si waafaqsan sharciga iyo in uu jiro heshiis isucelin ah oo ay jamhuuriyadda federaalka soomaaliya dhinac ka tahay iyo heshiis caalami ah oo ku waajibinaya dowladda federaalka soomaaliyeed celinta eedaysanaha ama dambiilaha. Isucelinta eedaysanaha iyo dambiilaha waa inay ahaataa mid waafaqsan dhaqanka iyo qawaaniinta caalamiga ah, waana in baarlamaanka federaalka soo saaraa sharci lagu maamulayo isucelinta dambiilayaasha. Cahdiga isu dhiibidda eedaysanayaasha iyo maxaabiista xukuman ay ka wada yeesheen hay-adaha dowladaha ka dhexeeya iskaashiga horumarka Intergovernmental Authority on Diplomacy iga Convention on Extradition fiiro gaar ah cahdigan Soomaaliya ma saxiixin mana saxiixin. Cahdiga Ururka Midowga Afrika UMA 1999 ku saabsan ka hortagga iyo la dagaalanka argagixisada Organization of Africa Unity OAU Convention on the Prevention and the Combating of Terrorism 1999 fiiro gaar ah sidoo kale Soomaaliya cahdigan ma saxiixin. Shuruucda Soomaaliya oo xidhiidhka la leh dastuurka madabka 36 farqadiisa labaad ee dastuurku wuxuu xeelinayaa isucelinta eedaysanayaasha iyo dambiilayaasha waa inay ahaataa mid waafaqsan dhaqanka iyo qaanuunka caalamiga ah, waana in baarlamaanka federaalku soo saaraa sharciga lagu maamulayo isucelinta dambiilayaasha. Fiiro gaar ah waxaa xusid mudan in sharcigan dastuurku dalbaayo weli lama keenin baarlamaanka lamana soo saaray. Xeerka cinqaabta u dirsan Soomaaliya, xeer lambar 5 ee soo baxay 16-kii Diseembar 1996 qodobkiisa 11-aad wuxuu xeerinayaa dhiibis qof loo gudbinayo dowlad shisheeye waxaa lagu ogolaan karaa keliya arrimaha iyo habraaca ku xeersan sharciga iyo heshiisyada caalamiga. U dhiibis shisheeye lama ogolaan karo aan ka ahayn haddii codsiga la wareegidda ku sababaysan yahay in suhunka gaboodfalka qofka loo hayso uu sharciga Soomaaliyeed iyo sharciga shisheeyuhuba wada aqoonsan yihiin in gaboodfalku yahay dambi. Qofna looma dhiibi karo dowlad shisheeye gaboodfallo siyaasadeed. Kadib markaan aragnay dhammaan dastuuradii ay Soomaaliya soo yeelatay tan iyo xorriyaddii 1960-kii iyo shuruucda dalka ee ku aadan arrinta isu gudbinta eedaysanayaasha iyo dambiilayaasha, cahdiga waxaa usoo baxday in gudbinta Cabdikariim Sheekh Muuse qalbi dhagax aan loo marin hab sharci ah, lagana talagelin hay-adaha garsoorka iyadoo isla markaa ay maareysay hay-adda sirdoonka iyo nabadgudubka qaranka keliya, laguna saleeyey go-aan aan ku dhisnayn xog aan sugnayn oo la siiyey madaxda qaranka. Ururka ONLF ma yahay urur argagixiso. Lambar 1, guddiga baaris kadib waxaa usoo baxday in caalamku uusan u aqoonsanayn ONLF aysan ahayn urur argagixiso maadaama aysan ku jirin liiska argagixisada caalamka. 2, siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya kama mid aha inay aqoonsato ama gabaasiso jamhado ama ururo hubaysan oo duulaan ku ah nabadgelyada iyo jiritaanka dalka iyo wadamada dariska ah iyo guud ahaan dunida intaada kale.